qaar ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda beelaha gabooye oo warbaahinta la hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee shacabka somalilan soo doorteen si uu hogaamiyo shanta sannadood ee soo socota. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaana caaqilada hadalladooda ka mid ahaa: waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyadii way dhammaatay, anigu ducaan ku islaa xilkaa weynaad qabatay allah kugu asturo. Haddii aan ahay anoo ah jiif aqil kamaal cabdi axmed oo la yidhaahdo beesha reewa dheer caaqil wa aniga oo mar labaada ku celiya ka tirsan caaqilka ah beesha reewar dheere, madaxweyne waan ku salaamayaa, ducaan kuu sidaa xilka allah kugu asturo. Hankii aanu lahayna waan ugaanay haddaanu nahay xisbigii kulmiye ee taageerayaashaad ahaa. Leeyahay oon hambalyo u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, ayaan ku salaamayaa iyo hambalyo guud oo beeshanta wadaageed ay hambalyeynayso. Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.